wwaragsandawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyeee soomaaliya qodobada wararka ee noogu doorana waxaa ka mid a ciidamo gadoodsan oo la wareegay baraha kontarol ee laga soo galo magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ee maamulka puntland iyo xiisad xooggan oo halkaasi ka taagan taliska guud ee ciidamada atemis oo qirtay in askar katirsan ciidamadooda ay u gacangaleen ururka al-shabaab iyagoo dhanka kalena sheegay in ay tallaabo adag ay qaadeen taasi oo lagaga aargudanayo ururka al-shabaab oo maalmo ka hor xasuuqay ciidamadoodii kusugnaa saldhigii degmada bulamareer ee gobolka shabeellada hoose weerar xooggan oo lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda federaalkiyo kuwa degaanku ay kulahaayeen deegaanka masakawa ee gobolka galguduud iyo khasaare xoogan oo ka dhashay waxaa kasoo baxay kulankii raiisul wasaare xamsi cabdi barre iyo isimada dhaqanka ee gobolada ac c ee maalmihii ugu dambeeyey kusugnaa magaalada muqdisho madaxweynaha puntland saciid cabdulahi deni oo markii ugu horreysay si faah-faasan uga hadlay qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee puntland ay ka maqnayd ee maalmo ka hor kusoo gabagoboobay magaalada muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk i soomaaliya uo caddeeyey arrimo dhowr ah oo dowladiisu ay ka dhaxashay

ku bilowna ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka puntland ayaa la wareegay saacada kahor baraha kontarol ee laga soo galo magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari halkaasi oo ciidamadu ay sheegeen in ay ka gadoodsan yihiin lix bilood oo aysan helin xuquuqdoodii ciidan ee ay ku lahaayeen maamulka saciid cabdulahi deni saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaana shaaca ka qaaday in lix bilood oo xidhiir ah aysan helin mishaarkii markaasi iyo xuquuqdii ciidan ee ay ku lahaayeen xukuumadda saciid cabdulahi denisida lo ogsoon yahay abduhi deni ayaana lixdaas bilood waxaa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey dowladda federaalk ee soomaaliya ee u hogaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasi oo sababtay in ciidamada aan loo helin xuquuqdoodii ciidan ee mishaar ee markaasi ay ku lahaayeen xukuumada saciid cabdulaahi deni ee maamulka puntland ciidamadana ayaa sheegay in iyagu ay ka cabanahayaan xuquuqla'aan islamarkaana lix bilood oo xiriira aan gebi ahaanba aan la siinin mishaarkii ay ciidamadu lahaayeen sidaa darteedna ay ula wareegeen baraha kontarool ee laga soo galo magaalada iyo weliba barta koontarool ee laga galo dekeda magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari saraakiisha ayaa sheegay cabashadoodu in ay oo keliya ku aadan tahay in ay helaan ciidamadu minshaarkii ay ku lahaayeen madaxweyne saciid cabdulahi deni iyo xukuumaddiisa ciidamadan ayaana si aada uga xanaaqsan sababta looga jartay xuquuqdoodii ciidan isla markaana ay xukuumadda saciid cabdulaahi deni ay u cadayn weyday sababta lix bilood oo xiriira loo sii waayay minshaarkooda waxaayna sheegeen in mas-uuliinta katirsanxukuumadamadaxweynesacb aan gebi ahaanba soo mari karin barahan kontrol ee magaalada laga soo galo arrintan ayaana ku soo aadaysa xili maamulka puntland maalmo kahor ay qabteen doorasho qof iyo cod ah oo khilaaf weyn dhalisa xisbiyada mucaaradka qaarkoodna ay doorashadaasi ku dhaliileen madaxweyne saciid cabdulaahi deni in aysan ahayn doorasho xor iyo xalaala taliska guud ehe ciidamada atmis ayaa markii ugu horreysay kirtay in askar ka tirsan ciidamadooda ay ururka al-shabaab ku afduubteen weerarkii maalmo kahor ay ku qaadeen saldhigii degmada buulamareer ee gobolka shabelada hoose waxa ayna sheegeen in askar ka tirsan ciidamadooda ay u gacangaleen ururka a-shabaab dhanka kale waxa ay sheegeen in afar iyo labaatankii saacee ugu dambeeyey ay qaadeen tallaabo argosia taasi oo ay sheegeen boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka ururka al-shabaab in ay ku dileen howlgallo ay ka fuliyeen gobolka shabeelada hoose iyo weliba shabeelada dhexe daliska ciidamada artimis ma aysan sheegin tirada rasmiga ee laga afduubtay balse waxa ay qireen in sheegashada ururka al-shabaab ee ah in ciidamo ugandhiisa ay gacanta ku hayaan in ay run tahay islamarkaana ay ciidamo katirsan ciidamadii ku sugnaa saldhiga degmada bulamareer e أو كالشباب أيك بهامب جلها أقولن <applause> إنك عن تكود دجان إذا ما إسكو كجرد أو أيك وفيو إن عك الأوركال الشباب أيا ور قرح أيك باللوضي ساعة ك وبرجي كقاضي سلك إذا مدى الدولة أيك ودجان كأي كلها يندجان كمسجوا أيك بالكجل جدود حلكاسي وعالمي موجودن بيج أيك سودان تجعل فول كفوله أو نخ كي الشباب أو أها bayaana kadibna waxaa la sheegay inuu xigay dagaal foolka foola oo a isla galeen ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowlada oo isku dhinaca iyo kooxdii markaasi weerarka soo qaaday warkasoo baxay warbaahinta ciidamada dowlada federaalk soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay fashiliyeen weerar gaadma oo ay soo qaadeen kooxdan isla markaanaay doonahayeen in ay gudaha u galaan saldhiga ciidamada dowlada iyo kuwa deegaanku ay kulahaayeen deegaanka masagowa ee gobolka galguduud caolaafeersomli kusugan eegaankmg هان با مريان كوحدي ويرر كسو دي اسلامر كان با قولال مليشات كا ارو كالشباب اي قبي هان ديقان كود ديلين أي كا مساقوها او ساكا ارو نمدي اي ويرر قادي ما اي كو سو قادين ساليقي مدى دولد دا اي اكوة ديگان كو اي هالكا سي كولا هايين عيدا مدى دولد دا فادرال كا سومالي ما اي سنشيق انتراد <applause> الرسمي اي اي كد ديلين ارو كالشباب عقا ارو كالشباب ay sheegeen inaan la cadayn karin khasaaraha dhinacyada soo kala gaaday waxaase ay sheegeen in ciidamada dowladu ay iska caabil xoogan kala hortageen kooxihii weerarka soo qaaday saldhiggana ay weli kusugan yihiin ciidamada dowlada federaalk e somaalial waara soomaaliyaxamse cabdi barre oo kulan la qaatay isimada dhaqanka ee gobolada a c c oo maalmihii ugu dambeeyey kusugnaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya safarka isimada dhaqanku ay ku joogaan magaalada muqdisho ayaana daba jooga kulan deg dega oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uo ugu yeedhay isimada dhaqanka eegobolaa ecc magaalada muqdisho xasan sheekh ayaana habeen ka hor waxaa uu kulan kula qaatay ismada dhaqanka si oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ismada dhaqanku ay ka wada hadleen dagaalada afartii bilood ee ugu dambeeye kasodo magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool kulankan ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaana daba jooga kulamadaasi ee horey ay u wada qaateen madaxweyne xasan iyo ismada dhaqanka dhammaantoodna waxaa looga hadlaya xaalada sii dabadheeraanaysa ka taagan magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool iyo guud ahaanba gobolada a cc ماذا نقن كايا دين عضا وحاي وطني دولة فدرالكا أي كدا دعيان سبب أي وقاضا لا ذا دور كذا دولة فدرال نمو إي مركزي كو آدم دقالا دان تبدا إرادة كصودو مجالا دولة فدرالكا صوماليا إي دادا حادوغا نقطي شعبك كالاغو حاسوكا يو أفرتي بلودي وجودا بي قال دا حالنكا بلوغا إي ماذا نقن كايا سيدوكا دولة فدرالكا وحاي كاوت سنايا إن أي عدايسو موقف كذا حل أهلدا دقال كان كصودو مجالا دالا سعانوت يا وليبا أقونسيكا خاتوما إستيت إن أي نقطو مامول غوباليت كما مدح بنان مامول كسو مالي لان لانكا كلا ريز الوزارة حمزة عبد بره ايا دين عيسا اي كوضا حد لان اسي مدح نقن كا قبلد اسي سي اذي خاتم اي ستيت اي او نقن لهايت مامول قبلد كا مدح بنان لان اسلامار كان حكومة ريز الوزارة حمزة عبد بره اي او قيب قادن لهايت سيدي لو سمت بحل شعبك ماذا في عدا لقوك راعي او افرتي بلودي وجود بيسي اسلامر كان اي او قادن لهاي دور كذي حكومة دمو زر وزاري حمزة عبد بره يا عيسي سيدي ماذا وحاو شاقي ان ان مرنا عن لود القادن كرين ان shacab calankoodii soomaaliyeed haysta ar xandara loo xasuuqo waxa uuna sheegay in xukuumadda madaxweyne muuse biici lagula xisaabtami doono tacadiyooyinkii iyo weliba xasuuqii ay ka geysteen magaalada laasacaanooda xarunta gobolka sool dhinaca kale xamze ayaa cadeeyey mowqifkiisa islamarkaana sheegay in uu garab taagan yahay shacabka gobolada a c c ee sida geesinimada leh u qaatay calankooda islamarkaana jecel midnimada soomaaliyeed waxa uuna sheegay in xukuumadiisu ay qaadi doonto tallaabooyin lagu garab istaagahayo barakacayaasa iyo weliba shacabka ku sugan jiida hore ee dagaalka kuwaasi oo u sheegay inay iska difaacayaan dadka neceb midnimada soomaaliyeed dhanka kaleeto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalke soomaaliya ayaa goob fagaaraha waxa uu ka sheegay in halka arin ee xukuumadiisu ay la kowsatay ee ay ka dhexashay dowladiisia ka horeysay maxamed cabdulahi farmaajo waxa uuna sheegay xilligii la gelayay doorashooyinku in ciidamadu ay ka dhex taagnaa khilaaf weyn isla markaana ciidamadu ay qaybsanaayeen waxa uuna sheegay in dowladiisu ay cashir ka qaadatay kala qaybsanaanta ciidamada iyo amni daradii xilligaasi ka jirtay caasimada dalka soomaaliya iyo guud ahaanba soomaaliya oo markaasi siyaasadu ay saameyn weyn ku yeelatay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana sheegay in talaabadii ugu horreysay ee ay qaaday dowladiisu ay ahayd middhig joojina isla markaana ciidamada la qanciyey oo laysku shaandheeyey si loo dejiyo xiisada udhaxaysa ciidamada dhexdooda taasi oo ciidamadu ay la kala safnaayeen midowgii musharaxiinta iyo madaxweynihii markaasi xilka hayay ee maxamed cabdulahi farmaajo waanaegay tallaabadaasi ay ku guuleysatay dowladiisa isla markaana ciidamadu noqdeen kuwo markaasi aan saameyn kulahayn siyaasada isla markaana aysan u dhaxaynin siyaasadii lakala dhexdhiga ciidamada ee kala qaybisay waxa uuna sheegay in dowladiisu ay ku guuleysatay arrimo badan oo xilliyadaasi murugdhisana islamarkaana howlo waaweyn ka qabatay dhinaca amniga oo markaasi u sheegay in soomaaliya ay ku jirtay marxaladii ugu adkeyd abid waa siduu hadalka udhigay madaxweyne xassan sheekh maxamuud إذا بدأت ويا يا تاو يا مش بيتني يا مدك حيان تاكو كل ما ينوح أنا ديكتك يا أمان الله